barnaamijka maanta isugu imaano ah dadka miyad waxaan rabaa inaan macluumaad yar oo kooban aan idinka siiyo institutionka barnaamijkan soo abaabulay oo Somali Youth Research Society la yiraahdo institutionkani oo loo soo gaabay SRS waa institution cilmi baaris ku sameeya arrimaha dhalinyarada problemyada haysta waxaad ka warqabtaan inaad ogtihiin bulshadeena Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed waxa la yiraahdo 700 minka badan waxa la yiraahdo dad ka yar 30 da'da 30ka dhalinyartu waa inay 2 muunadood yeeshaan 2 muunadood waxa weeyaan qof ama gabadh iyo wiil dadaalayo shakhsiyan doonaya inay mustaqbal u dhistaan waana taa Soomaali waxa uun jirtay tiisaba dar yeel ayaa mid kalena ku dara hadduna adiga dab kugu shidnayn calooshaada hadduna dab ku shidnayn boqolaal qamaamuur ha joogto waxba kuma soconaya marka su'aasha ma ka horeysa waxa weeyaan haddii la raadinayo waqtigii dhalinyarta ma yahay oo nidi su'aashu waa mid bakhadan waxa weeyaan adigu dhalinyarta maxaad ku darsanaysaa waay adigu maxaad ku darsanaysaa su'aal ba mar hore la weydiiyey tan soo galnaa waxay aan dhalinyarta xaq ayaga baa naga maqan xaq ayaga hala nasiyo xaq lagu siinayaa ma jiro fulinka buurta fuushan xaq ay ku siin doonaan ma jiraa afartan sanadood dabadeed inay ku hor fadhiyaan bay rabi doonaan soma gara imika waxaa la yidhi federaal ayaa la samaynayaa gobollaa la samaynayaa kan ma rabtaa mise ma rabtid waayo ha ama maya haddaad ma yagtaa mabadaad ku dhici markaas marka waa inaad ha un tidhahdaa waayo waxaa lagu odhanayaa marka waa la qaatay federaalka waa la qaatay yaa qaatay federaalka goormaa dadka la weydiiyey ya miyaa layna weydiiyey ninkaa dadka u badan soomaalida degmaa layna weydiiyey ya mid walba xaafadiisiba hoosta ka gala soo ma wuu yidhi haddaan hawiya ahay waa inaan dhistaa banaadir state iyo balaayo state iyo wax kale soo ma ya haddaan raxan weyn ahay waa inaan south west state iyo ibtilaqa state dhistaa haddaan daarood ahay waa inaan dhistaa puntland iyo jubbaland iyo wax dhistaa soo ma haddaan reer waqooyi ahay isaaq laan iyo wax waa inaan dhistaa soo ma ya haddaan layni weydiin maxaad markaa u raacasaan dee iyaka waayo su'aashu ilaa ninkaa waddan kale siyaasiyiintu ma lahe dantaa guud waa inaad ininku ka tarjumtaan waayo sidee looga tarjumi karaa markaas waxaa looga tarjumi karaa laba siyaabood ya inaad ininku mabda ahaan isku urursataan mabda ahaan inaad isku urursataan waa kow iyo mid kastoo iniga mid ah ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo inuu edeb iyo olol yeesho waay olol caloosha ka shidmayo doonaysa inaad hiigsanaysid wax waxaan hubaa meeshan in khayraad u yaallo haddii xoog la geliyo waxaa jirta buug oday maraykan oo dhaqaalaha dhigi jira oo imika dhintay oo helay jaysidan la dhaho nobel priceka Theodore Schultz baa la odhan jiray university of chicago ayuu ka dhigi jiray marka yihiin mustaqbalka kama fikiraan wixii soo dhaafay unbay ka fikiraan ya wuu bedelay markaa buugii markaa waxaa jirta meel yaro kelmad buu ku qoraya markaas if you give them a chance they will turn sand into gold haddaad fursad siisid camuudda ayay u bedeli doonaan dahab camuudda ayay dahab u bedeli doonaan marka dowlad adiga fursad ku siinaysaa ma jirto samaad garan waddan fursad ku siinaya ma jiro marka adigu waa inaad noqotaa beeralaydii yarayda miskiinka ahayd haddii fursad la siin lahaa camuudda dahab u bedeli lahayd waa inaad noqotaa weli waxa ku qabtay erayada waqtigu kama tahay dhalinyarada soomaaliyeed sidee wax u bedeli karaan sidee lagu heli karaa dhalinyaradu inay doorka u noqdaan in wadaniyada la baro dalku la jeclaysiiyo sidee ku noqon karnaa anagu ilaa hadda maanan helin dad nagala taliya dalku geemaha uu leeyahay waxaaba inta ugu badan waqtigeena waxaan ku qaadanay qabiil iyo kale goosgooska hadda soo dadka aqoonta loo soomaalida ah ma yara maanta nin xalay dal in fudud dowladooda joogaan maxaa loogu hortegi waayey markii la arkay systemka inuu qaldan yahay oo qodaraarka ah because qodaraarka sidii saxda ahay oo loogu talagalay oo ummad waxtarka u leheed looma marin waxaa loo marin si qabiilka si dig loo daadiyay si in isku dhiyo soomaali burburta dadka dhalinyarada marka xeenaan anay xamar saa u maleeyeen anay garu markaa tan garu saa u maleeyeen dadkii marka waxaa waay dadku waa loo kala akhriyaa dadku waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan dadku waxay u baahan yihiin inay isdhexgalaan iyagoo meelo kala duwan waxaasoo dhan joogaan marka professore marka la aadayo duumaha jeelinaya waxa loo baahan yahay marka waxaa waaye waxaas waxaa loo baahan yahay dadkii suuqa dadkii saari lahaa dhalinyaro oo dowlad maxaa la yiraahdaa yaan wax warbayaan ka sugin
aan kacno sideen uga qayb qaadan karnaa aan anaga isweydiino aan u kacno amnigii yani qaabkaan uga qayb qaadan lahayn in dawl jadiid ama maxaa la dhahayay ahlaas in aan aan qaato macnaheeda maaha wadana saas ay tahay aniga xisbi la dhigayaan mana ka midihi waxaan ka tirsanaa xisbi ee dhahan dalgad waxaan ka ahay xogayaha guud ee garabka dhallinyarada macnaheeda maaha soo ka soo dooranayo waxay tahay wadaninimo in aan aniga anaa hor aan ahay nimana barasimad inay dawl jadiid tahay marka dhallinyarada soomaaliyeed doonaa ahlaasa ka aaminsan yihiin sibad maanta ah intaaba tahay baan ku leeyahay looga hormarayo daktarkii inuu helo asoo xaq u lahaayo erey intuu imaaday hebeloo la yaqaano heol yaqaano meeshuu joogo inuu dhaqsaba asiga lastenu imaana fastenu asiga loo sefgarayna waxyaabo badanaa jiro sabtris badanaa jiro ubaahan in wax laga qabto iyana kaan ku boodin from top isku haysanen dila inaan kuli wada siyaasiyiinoo marka waxaan dhihi lahaa jira dad ganacsata ah oo lacag haysto waxaa jira mid baahan oo dhulkiisu waxba awoodin dad u dhexeeya dadkaas aan noqono uga soo qaado gebkood kaan galno adsit skim ya waxaa corruption team teams badan oo la isku qaybiyo dadka ha shaqeeyaan siyaasadda nagala dikaxaq yaa kugu hayso ka bilaabo ninka i d b ku jiro dharkaa ku geey yaa kugu hayso ka bilaabo walaalkaa u tag warhee dhaanaga international n g os iyo hay-adaha shaqo wada doonnayna waan wadanaa interblos aan noqon karaa ninka ganacsatada ku hahay jeebka warheeda lacagtaad haysid ayaan kula leeyaa dhihi kartaa fikradaanan haystaa warkanaa baahanaa dhihi kartaa waxaan aaminsanaha haddii doodaha sidaan oo kale aan badinno oo aan ka fakarno wanaagga aan sheeganayno aan ku celcelino ku celcelino xumaanta maskaxdeena laga buuxiyey way ka baxaysaa maxaa la yidhaha waddankana waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in maanta siduu yahay berit uu ka fiicnaan doono marka guud ahaan aada umahadsantihiin